بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن كسر دوادة برنامج كوبان وأنك جهل لدون نوع إذا مدى اليو بوليس كي ديجا أنك سومالي دا أو قيبة كم إذا ما أنت سر رسمية يسقطين مسؤولين تا دولة ديجا أنك سومالي دا أو هو ريو مدى حوينها ديجا أنك سومالي دا مصطفى محمد عمر إذا مدى أو ترادو دا أيسن شاعينين وكالة دورة كي ديجا أنك سومالي دا يدو سوبا هي سيسا ورادا إيو قرال أي كسو دول قرين وأي كشاجين إن مامول كديجا أنك ما أنت سر رسمية يسقطين عتبية كترسن إذا مدى جار كاهي ديجا أنك سومالي دا اليو بوليس كواسيو كقيب قادن دون سدر لشاجي dagaalka ka holcaya galbeedka aan idaahdo waqooyiga wadanka Ethiopia ayaa isku hayaan qoomiyadaha xamaarada iyo waliba sidoo kale qoomiyada Tigreega. Arintaasii ayay noogi doonaa aqoonyahanka iyo dadka kala duwan ee Soomaalida ayaa iyagu ifafaalo xun ka bixinayay in ciidamada Soomaaliyeed ay aadaan galbeedka Ethiopia isla markaasina ay ka qayb qaataan dagaal laba qoomiyadood oo kale markaasii ay isugu soo sanbanaanadeen oo ka dhacaya buurleyda gobolka Tigreega iyo waliba gobolka Axmaaradu ay iska soo galaan. Arintaasi qeyladaan badan ayaa toddobaadkan ka socotay oo ay soo jeedinayaan dadka Soomaaliyeed. Hadaba waxaynu eegi doonaa ciidamadaasi maanta la sagootiyay iyo sidoo kale in dawlad deegaanku ay si rasmi ah maanta u sagootiyaan ciidamadaasi waxa ay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed ee iyagu ku nool deegaanka Soomaalida oo intooda badan laga yaabo inay ka soo horjeedaan falkaasi ama ay ka soo horjeedaan in wiilal Soomaaliyeed ay ku dhintaan buuraleyda gobolka Tigreega iyagoo markaasi la dagaalamaya qoomiyada ama u kala heelinaya laba qoomiyadood oo markaasi iyagu halkaasi isku ruqaansaday. Waxaa ila jooga saaxiibkay Ilkacsow. Inkastoo aanu marar hore kala duwan ka hadalnay ciidamadan iyo in la qaadayo, waxaa la sheegay maanta in si rasmi ah loo sagootiyay ciidamadii deegaanka Soomaalida Liyu booliska ahaa. Sawirada dabcan laga soo qaaday la soo bandhigayna waa aragtay. Bal xogaha waxaad nagala wadaagi kartaa. Nur aad u mahadsan tahay. Ethiopia waan ognahay maalmihii u dambeeyay inta badan wixii dadka ay hadal hayeen warbaahintuna ay qoreysay ama ay maaratay soo bandhigaysay waxa ay ahayd dagaalkan iyo colaadda hadda ka taagan xadka labada qoomiyada Axmaarada iyo Tigreega ay wadaagaan. Maalmo dhaxaasa dagaalkii waa kii dhacay, waa kuwii nimankii Axmaarada la soo eriyay, kadib waxoogaa way isla yiraahaa aamustay maadaama deegaano dhowr ah Axmaaradii laga qabsaday. Intaa wixii ka dambeeyay Axmaaradu waa tii waxa weeye afka qeylada furatay ee u qeyladhaan ama qeyladhaan u dirsatay qoomiyada kala duwan ee Ethiopia si ciidamo loogu soo diro, maadaama tira ahaan waxa weeye uu u babacdhigi karaa nimankan Tigreega laakiin tay ahaan baysan u babacdhigi karin. Markii taasi dhacday waxaa bilowday marka in ismaamulada kala duwan ee Ethiopia ay bilaabaan inay ciidamo u daabulaan ama ciidamo u diraan aagga dagaalada hadda ay ka socdaan ee Axmaarada iyo Tigreegu ay ku dagaalamayaan. Waxaan filayaa oramada ugu horreysay in waxa weeye ciidan loo diro halkaasi. Waxa weeye maamulkii cusub ama maamulkii ugu dambeeyay ee Ethiopia ugu cusub ee Sidaam ayaa ku xigay shucuubta Koonfureed, Gambeelaha, Hareerida, xitaa magaaladan ismaamulka Dirdhabe ayaa laftirkeeda waxa weeye la sheegay iyadana inay ciidan u diraysay halka ay hadda colaaddu ka taagan tahay. Xoogaa Axmaaradu marka waxaad moodaa inay xoogaa nafisa ay dareentay markii waxa weeye loo soo gurmaday. Shalay kale waxaan baahinay in ay jireen in ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyuuga ama xoogga gaarka waxa weeye loo sii wado halka uu dagaalku uu ka socdo. Xukuumadda laftirkeedu waxa weeye way sheegtay inay maartay ciidamo ay u direyso. Wasiirka maartay warfaafinta dowladanka Soomaalida oo hadlay waxa uu sheegay waxa weeye in ay ciidamo u dirayaan. Madaxweynuhu qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook waxa uu sheegay inuusan cidna aan lagala tashanayn waxa weeye go'aanka ay dowladdu ay qaadayso. Xukuumad marka waxa wadaayada inay ka go'onayd markaan ay qaatay qorshaha ciidanka deegaanka Soomaalida loo diro oo ay qayb ka noqdaan ciidamada ismaamulada kala duwan ee loo diray halkaas. Maanta marka waxa weeye sida hadda muuqata ee wakaaladaha ama maartay warbaahinta deegaanka Soomaalida gahaan TV-ga SRTV iyo page-kooda Facebook ay ku leeyihiin iyo waxa weeye page-aj kale oo iyaguna taageera maartay dawladda sida ay soo bandhigeen waxaa jira sawirro ciidamada Liyu Boolis ah madaxweynaha dowladanka Soomaalida, hoggaanka nabadgelyada, golaha wasiirada dowladanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka ee deegaanka, xaflad ay goobjoog ka ahaayeen taas oo lagu sagootiyay ciidanka gaarka ah ee dowladanka Soomaalida. Ilaa hadda warbaahinta dowladanka Soomaalida maysan xaqiijinin, mana sheegin, mana xusin
tirada rasmiga ah ee ciidanka waxa weeye halkaasii loo diray ee la soo wati waxa la arkayaa ciidankan ee sawirada iyaga oo basas iyo gawaaridan ee Cabdibilaha Soomaali lagu yaqaan oo kale tahay waxa weeye lagu daabulayo oo loo sii wado halka maartay uu waxa weeye dagaalku uu ka socdo ee marka tan hadda madama shalay ay soo baxayeen wararka in ciidanka waxa weeye deegaanka Soomaalida waxa weeye halkaas ay u jeheysteen tan laakiin waxa uu noqonaysa cadeyntii ugu horeysay ee rasmi ah ee dawladuna ay soo bandhigto si rasmi ah warbaahinta loogu soo bandhigo waxa weeye qorshaha dawladu ay qaatay ee ciidanka loogu diray marka cidii dadban murar markii hore ay kaga jirtay hadda way u cadaan maana xukuumaduna way ka go'aneyd horena uu sheegtay inay waxa weeye ka qayb galayso ciidankan loo dirayo waxa weeye halka uu dagaalku oo ka socdo marka dadku de aragtiyo kala duwan ayay qabaan way falcelinta ka imanaysa shacabka marka noocay ugta ee wallahi falcelinta marka aad fiirsato waa isku dhaaf waay inkastoo marka aad fiirsato badan oo waxa weeye shacabka deegaanka aysan la dhacsanayn go'aanka xukuumadda ay qaatay oo ay u arkaan axmaare iyo tigray inay yihiin waxa weeye dameer iyo labadiisa dhagood oo wax maartay ay isdhaamaan aysan jirin waxa weeye loona baahan yahay ama loo baahnaa xukuumadda go'aanka ay qaatay mid ka duwan inay qaato waxa weeye hadana hadee ma isan dhicin laakiin hadana marka la fiiriyo meesh waa Itoobiya way deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hoos jooga marka go'aan waxa weeye Itoobiya sida ay rabto lidi ku ah lama qaadan karo hadii la qaatan waxa noqonaysaa waxa weeye in xukuumadii meesha jirtay ama meesha ka jirtay waxa weeye waxa weeye u daran tahay sababtoo ah marka aad fiirso Soomaalida inta badan kursiga waxa weeye waxay ku bixiyaan wax buluubay ku bixiyaan oo maartay ay awoodaan bay ku bixiyaan marka kursi jacaylkan marka wuxuu keenayaa inaad wax badan oo maartay waxa weeye Soomaalinimadii iyo waxa weeye sharaftaadii iyo sumcadaadii inaad ka tagto oo aad burburiso iyo waxa weeye keenaysa kursi jacaylku marka hadee qofka markaas xukunka haye ee kursiga ku fadhiya soo kursigiisa ilaashanaya wax walba markaas Itoobiya ay raali ku tahay inuu sameeyo marka go'aankan hadda marka dadku siyaabo kala duwan bay u arkaan dadka xukuumadda iyagu taageersan inkastoo ay jiri karaan oo aan filayo inay jiraan kuwa xukuumadda taageersan laakiin aan la dhacsanayn dawladdu waxa weeye go'aanka ay qaatay haddana waxa weeye waa lagu kala fikir duwan yahay dadna waxay qabaan TPLF waxa la gaaray xilligii Soomaalida maadaama dhibaatooyin farabadan ay u geysteen waxa weeye 27kii sano Itoobiya ay maamulayeen in la joogo xilligii laga argoosan lahaa dad badan oo waxa weeye deegaankeena waxa weeye TPLF xilligii wadanka ay maamulayso waxa weeye la laayiba jira kuwa naafa oo hadda waxa weeye jooga jira kuwa maskaxiyan xanuunsan baa jira oo deegaanka jooga marka dadku qaar waxay qabaan in la joogo xilligii TPLF wala argoosan lahaa fursadna la haysto maadaama marka culays badan TPLF la saarayo in waxa weeye oo kaliyan ayna ku ahayn in culayska laga qayb qaato lagan argoostay qabaan dadna waxay leeyihiin axmaariyi iyo waxa weeye Tigray isma dhaamaan waa damar iyo labadiisa dhigood waxa weeye iyagu hay isku jabaan ee faraha maartay aan ka qaadno inagu banaanka aan ka joogno taana waxa diidiisade waxa weeye dadku Itoobiya ay hoos joogan marka dawladda Itoobiya hadda waxa muddaa in ay ka go'an tahay in ciidankii maadaama niyad ahaan iyo awood ahaanba ay aad uu burbur u soo gaaray in hadda waliba iyadoo markaas haddana caalamka culayskii ka haystay abii uu fiirinayo oo uu doonayo inuu iska khafiifiyo in aan maaratay wixii si hoos ah moogi si toos ah oo waxa weeye wada muuqata aan amar loo siin ciidanka militiga Itoobiya inay ka qayb qaataan laakiin hadda la isku dayo ciidamada gaarka ah ee ismaamulada iyo TPLF balkii maartay isla soo dhacaan hal arkay abii laftigiisa uu arkayaa in nimanka inay khatar ay yihiin markana ay culays ku yihiin dawladda federaalka Itoobiya iyo axmaaraba marka hadii uu go'aan qaad hadda oo ciidanka waxa weeye uu amar ku siiyo in waxa weeye militariga ay waxa weeye dagaalka dana qaadan haddana waxay noqonaysaa in culayskii diblomaasiyad ee haystay iyo cambaareyntii waxa weeye ay reer galbeedku wadeen in maart meeshi laga sii wado ama lagu sii adkayo lagu sii xoojiyo marka isaga waxa moodaa si dadban waxa laga yaabaa ee TPLF soo laabashadeeda raali kama ahan iyo TPLF awood yeelatay si dadban waxa laga yaabaa in uu go'aano hoos bixiyo oo waxa weeye ciidanka ay qayb uga noqonayaan kuwa militariga dagaalka laakiin awooda iyo maaratay hadda waxa weeye furinta hore waxa tagaya ee TPLF laga horgeynayo waxa weeye waa ciidamadan gaarka ah ee Liyuuga ee maaratay ismaamulada kala duwan ee Itoobiya way waa maasan tahay ilqacse marka aan fiirino dadka Soomaaliyeed ee saan ugu aad booga soo horjeedaan waliba maanta baraha bulshada marka aad fiiriso sawiradii oo lala kala ordayo oo waa maalin madaw lagu soo qorayo iyo marka dhinaca laga qiimeeyo siyaasiyiin hore inagu aan wareysanayna
aad bay arintaas maareeyt runtii ay ugu tilmaamayeen inay nasiib darro ay tahay inkastoo xilligaasi aysan tuun iyo maareeyt warar soo baxay ahaayeen ee aysan xukuumadu waxay cadeysatay ahayn hadda xukuumadu waa cadeysatay ciidamadina waa la guray ciidamadaasi la guray ee Soomaalida ee Gondar iyo Baardhaar galbeedkooda ka dagaalamaya marka la qiimeeyo dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay horta nuur aad ma san tahay ciidamadan horta ma kaad fiiriso horta meesha Ethiopia way waxaan u maleynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed maanta waxa weeye wuu jeclaan lahaa ciidanka Soomaaliyeed ee gaarkeed deegaanka inaysan qayb ka noqonin waxa weeye dagaalka Ahmara iyo Tigray u dhaxeeya laakiin haddana waxa weeye maadaama meesha Ethiopia ay tahay oo qorshahan qorsha dawladda Ethiopia ay waata uu yahay waxa weeye maamulkii meesha ka jirayna waxa weeye de uu yahay maamul waxa weeye Ethiopian laakiin maamuladii baan ognahay oo gabi ahaanba diiday in ciidamadooda ka qayb qaataan dagaalkaas sida Canfarta oo kalaadan soo Canfarta hadda maantadan hadda waxa jira mudaharaad ka socda ee Canfarta oo looga soo horjeeda TPLF iyaga waxa laga yaabaa sababo jir awgood inay u diidayaan sababta kowaad waxa la is oran karaa Canfarta iyo Tigrayga daris waayo marka cabsi far badan bay ka qabaan umana babac dhigi karaan iyaga hadii hadda hal mar waxa weeye nimankan Tigrayga xaggan Canfarta ay u jeheystaan Canfarta waxa weeye awood iyo maaratay waxa weeye ay ciidanka Ahmara u helinaya miyuu Canfar u hirin karin wuu u helin karaa laakiin da laba meelood hadda dagaal uu ka furto ee noqon karta marka hadda waxa weeye haddana hadii dhanka hadda Ahmaradaba loo heeliyay oo xaggan hadda guluf uu ka socdo oo ciidamadii kala duwanaa ee ismaamulo xagga la isugu geeyay haddana hadii xaggaas iyo Canfarta ay ka bilaabato waxa weeye awood qaybsanta oo xagga haddana waxa weeye gulufkaas qayb ka noqoto waxa weeye ma jirayso sidaan ognahayna ciidamada hadda meesha loo diray waa tiri xadidan waa waxa weeye ma jiro maamul waxa weeye ciidamadiisi oo dhan diray waxa laga yaabaa ciidamadan salhaan 100 200 maamulada qaar kood oo iska waxa weeye ciidamadu iska yiriin wax maaratay laga yaabaa inay kontan wax noocaas ay u diraan marka hadii xagga hadana ay kaga furanto nimankii Canfarta ahaa waxay noqonaysaa waxa weeye furin kale oo dagaal oo waxa weeye soo cusboonaatay noqonaysaa iyo culays kale oo soo kordhay una baahan ayadana waxa weeye in la wajaho marka waxaan moodaa Canfar mag dhankeeda markii la fiiriyo iyaga maadaama nimankan daris ay yihiin awood ahaan aysan u babac dhigi karin waxa weeye ay taas oo noqon doonto waayo waan ka dhaxgalo Ethiopia iyo Eritrea is wada socda Imaaraadna taageeraya TPLF barqacda gobolkooda ka soo caydhis ciidan 400 iyo 200 iyo shan kasto Soomaalida leeyahay ciidanka maanta la diray 500 askari buu u dhan yahay hadana ma xaqiijin karaan laakiin 500 askari waa la sheegay aad iyo ciidamada noocaas oo ururisi ma u bagaar dhigi karaan ciidan ama jabhad ama shacabkii Tigrayga oo midaysan jabhadiisii iyo shacabkiisii reer galbeedna uu taageerayo ognahay Masar iyo laga yaabo Ijeen Adaad oo Suudaan inay gacan saar ka helayaan oo Eritrea iyo Ethiopia oo barqaca dirtay oo 20,000 askari oo ciidankii military ee Ethiopia oo maxabiisa soo bandhigay ma u bandhigayaan ciidamo milishiyada deegaanada laga soo ururiyay walaal noor waa su'aal muhiim ah weey isweydinteedana mudan laakiin marka la fiiriyo dagaalka Waqooyiga Ethiopia ka socda TPLF waan ogeyn in waxa weeye uu jab xoogan gaaray markii hore culays badan la saaray magaalooyinkiina laga eeyay magaalooyinka maysan ka bixin hadii aysan jirin waxa weeye culays iyo dhibaato gaadhay hadii aysan jirin laakiin wax caawiye inta badan waxa uu ahaa bay'ada iyo dhulka uu ay yaqaaneen waa waxaan u maleynayaa adiga Nuur maanta waxa weeye qarri juqad wiil Tigray ku caaysan karo sababtoo ah waxa weeye dhulki baa ku caawinay oo aad taqaanaa TPLF dagaalkii lagu qaaday wajigii koobaad waa kii magaalooyinka laga wada saaray laakiin nimankii waxa weeye ama ciidankii meesha tagay ciidan wuxuu ahaa dhulka intooda badan aan aqoonin oo meelo kala duwan ka tagay marka waxaa ku dhacday marka horta niyad ahaan waxa weeye bay u burbureen ciidankii meesha joogay oo niyad ahaan aad bay waxa weeye ay dhibaato soo gaadhay waxa kale oo la dagaalamay dadka Tigrayga nooc kasta ay ahaayeen haduu ahaa macnaha oday waayeel haduu ahaa sheekh haduu ahaa qays kii kanisada haduu ahaa waxa weeye dumar haday ahaayeen waxa weeye dhalinyaro hadii ay caruur ahaayeen nooc walba la dagaalamay marka niyad ahaan bay waxa weeye ay u dhinteen dhulkuna maartay wuu caawinayo Tigraygu oo ay yaqaaneen sababtoo ah markii waxa weeye ay magaalooyinka ka carareen dhulkii buuraleyda ahaa ee ayagu ay yaqaaneen ee hore ay ugu soo jabhadeeyeen ayay galeen waxa ku adkaatay marka ciidankii huwantaha waxa weeye iyaga magaalooyinka iriyay inay ka daba galaan taa way caawisay hadda markii la fiiriyo nimankan Tigrayga sax weeye
تكريجو واجب هدوي جب هد ينن أيضا هو مجال إسكت شو قشري أو لقي يبقى إنه صن دباعته يان يهرب وصن أرك إسكت من نقوم كرام نبان كان هذا وحوي وقت كيسن كرام تكريجا سؤال بقى كتاعن مو ببعدي كرام أيضا كان لاد ريو وحوي ماشي هذا معرض تكريجا إسكت كيسن نبان كان تي بيلف سؤال بقى كتاعن لكن وحد مدة إن يجن علاس بضم كلي يا فولا يا dan kooda laftirkooda hadda waxa jiray warar farabadan ama warar xoogan oo soo baxay ku aadan in ay jiraan abaabul xoogan oo ay ka wadaan dhulka hadda lagu muransan yahay waxa weeye iyaga ahmaara ay isku haystaan isla markaana ay ku doonayaan in waxa weeye gulf ku soo socda ay sida maartay ugu haboon waxa weeye iyaga oo khibradooda maartay ciidan isticmaalaya in waxa weeye isaga difaacaan haddii marka uu hadda wajigii hore dagaalka waxa ka dhacay ahmaar la soo yiriyay wali wajigii labaad ma bilaaban maalmaan waxa uu muddo hub urursi ba jiray labada dhinacba aad ay waxa weeye ay hub u urursanayeen isna abaabulayeen haddii food la is doro waxa weeye mashaqa meesha ka dhici doonta dagaal culus ba dhici doona waxana ay noqon doonta in muddo waxa weeye la kala food qaadi waayo marka tigray sida lagu jabiyo way adkaan doonta ugu dambeyn TBLF iyadu maxay ka tilciidana la ururinay TBLF ciidan kan la aruurinayo iyadu waxa weeye de marar badan bay ka hadashay waxaadna moodaa inaysan culays badan inkastoo ay abaabul xoogan ay wadaan haddana waxay u arkaan in waxa weeye ciidamadan maamulada ah ee waxa weeye gaarka ah ee la soo wado inaysan waxa weeye awood badan oo iyaga waxa weeye lagu hortay karo ama maartay iyaga lagu jabin karo inaysan waxa weeye lahayn bay u arkaan laakiin waxa weeye maroodi baa la yiri bakayla waxa weeye oo cul ah ya weerar ku soo ah markaas wuxuu yiri bakayle maroodi waxa lagu yiri bakayla ya weerar ku soo ah markaas wuxuu yiri cul lama yar yareysan wax ka soo gaari tikray hadda marka waxa weeye ciidamadan ku socda waa cul oo lama yareysan karo laakiin waxa weeye waxaan marka aad fiiriso aad mooda ciidankan la wax la sii wada ee la daabulayo inaysan tikray wax culays hooyeen oo amaanta ay saarayaan aysan jirin baad iyo muuqata oo hagaag aad iyo aad u maasan yahay saaxiibkay ilka casay intaas aan ku soo gabagabeeyay barnaamijka sida aan idin sheegnay baa hordhic aan idin ku sheegnay baa maanta waxa si rasmi ah loo sagootiyay deegaanka Soomaalida looga sagootiyay cutubiye ka tirsan ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee liyuu booliska loo yaqaano kuwaas oo ka qayb gali doona dagaalka ka socda booraleyda u dhaxeeya axmarada iyo tigreega isla markaasina la sheegay in lagaga hortagi doono xoogaga TBLF ee ka dagaalamaya gobolkaasi tigreega intaan markala kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo